السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد فارح حسين أحمد در iyo casharkii saddexaad ee PHP waxaan ka soo hadalnay maxaan ku raahday hordhici ama introduction-kii maxaan ku raahday PHP iyo maxaan ku raahday installation-kii iyo environment-kan isticmaalnay wax la mid ah maanta waxaan bilaabaynaa course-ka aan caadi u bilaabaynaa mowduuca ugu horeeya aan ka hadalno waxa weeyaan variables okay mowduuca maanta ka hadalno maxay variables okay marka waxaan furaynaa horta marka ugu horeysa ka bilaabana tag ugu horeeya PHP ga okay waxaan leenahay tag PHP ga uu ka furmo sidan less than ka bacdina waxaan raahdaa HTML no taas waa soo dhamaatay waxaan leenahay less than then waxaan leenahay question mark ka di PHP okay kaasi waxa weeyaan waa opening tag uu ka bilaamo oo ka furmo tag ku dhamaado waxa la yiraahdaa question mark greater than taggaasna marka waa tag uu ku dhamaado ka bacdina all PHP codes goes to here so halkan marka waxaan ku qoranaa dhammaan koodharka iyo waxayna qoran oo dhan okay kaas waa ka waxaan rabnaa marka inaan soo saarno maxaan ku raahdaa bal text ugu horeeyay waxa ugu horeeyay bal maanta PHP screen ka soo bixi waxaan leenahay echo ka bacdina waxaan leenahay quotation marks ka bacdina leenahay say waxa tiraahdaa and hello world okay hello world waan save garaynana markaan save garayno waxaan tagaynaa waan ran garaynana halina ran markaan ran garayno say waxaan tagaynaa maxaan ku raahdaa daaqada meesha ay ku qoran tahay local host ama haddii si kugu qornay waxaad leedahay local host markaad tiraahdaa soranaysa / kadibna filekaaga magaciisa ku gelinaysaa say for example fileka waxaa index.php okay kabacdina waa ka soo baxay hello world maxaan ku raahdaa textkii ugu horeeyay ee maanta screen-ka ka soo baxa echo waa command la isticmaalo ama aan isticmaalo markaan output soo saarno ee PHP ga okay maanta waxaan ka hadlaynaa marka mowduuca ugu horeeya waxa weeyaan waxa la variable waa maxay variables say it's like container okay container waa maxay container waa meel wax lagu kaydiyo ama waxaan leenahay maxaan ku raahdaa ama waa waxaan nidhaahno holder okay ama waa container ama waa holder for storing data or information okay information definition marka haddaad eegto variables are container ama holder waa wax kaydiya ama wax haya kaasoo lagu kaydiyo datada ama informationka variable haddaan fiirino conceptiga maxaan ku raahdaa algebra haddaad xisaabta wax ka soo dhigatay algebrada markaan ka hadlayno waxaan idhahnaa for example ama aragnaa for example x equal to 5 then y equal to 6 then waxaad tiraahdaa z equal to y plus x okay x marka waa variable waxaa loo isticmaalaa inay kaydiso ama hayso value-ga 5 y-na waxay haysaa value-ga 6 okay z-na waxay haysaa value-ga x and y oo lagu daray x si kale haddaan idhaahno waxaan oran karnaa z ka bacdi waxay la mid tahay 11 okay y waxay la mid ahayd y oo lagu daray x isla markaas waxay la mid tahay labada number baa isku daraysaa waxay la mid tahay 11 marka halkanay aad ugu dhowdahay variable-ka algebrada ayuu aad ugu dhow yahay variable-ka markaan ka hadlno variable-ka PHP ga marka qaabkan oo kale aan u isticmaalana kan midlan oo kale waa variable-kii kana waa value-gii
okay aan abuurno marka variable-ka ugu horeeyay intaynan abuurin waxaa jira maxaan ku rahdaay some rules maxaan ku rahdaay oo maxaan ku rahdaay aan fiicanta inaan fiirino intaynan bilaabin PHP-ga ama variables-ka rules for PHP variables intayna aan qorin ama aynan bilaabin variables kuwana fiirinana variable start with $sign variable kasta markaad qorayso waa inuu ka bilowdaa calaamada $sign-ka ka bacdina variable-ka halkan gelaya something variable-ka arabta halkan gelaya marka waa inuu ka bilowmo calaamada $sign followed by the name of variable ka bacdina waxaa raacaya variable-ka magaciisa variable name haddaba magaca variable-ka $sign-ka ka dambeeya must start with letter or underscore character waa inuu ka bilowmo maxaan ku rahdaay letter oo ah maxaan ku rahdaay from A to Z okay from A to Z waa letters ka uu ka bilaaban karaa underscore calaamadaha noocaas underscore uu ka bilaaban karta character laakiin variable name cannot start with number kama bilaaban karo $sign intaad tiraahdo halka intaad number qorto something like that halkan wax siraacsan no number kama bilaaban karo wuxuu ka bilaaban text amba underscore variable name can only contain alphanumeric characters and underscore okay alphanumeric waxa la yiraahdaa waa A to Z oo alfabeetada iyo 0 maxaan ku rahdaay 0 to 9 sorry marka iyo underscore variable names are case sensitive case sensitive maxaa loo yiri waxay small letter way ka duwan tahay capital letter waa two different variables maxaan ku rahdaay waa laba maxaan ku rahdaay variable oo kala duwan dad bay soo garaacay sorry maxaan ku rahdaay anigoo tutorial ku jira sorry so marka waa sensitive way ka duwan tahay maxaan ku rahdaay small letter oo maxaan ku rahdaay waa small letter iyo maxaan ku rahdaay capital letter waa two different variables marka rule-kana waa aragnay iminka marka waxaan bilaabaynaa declaration aan ku sameyno variable-ki aan declaration definition-kiisa waan soo fahanay rule-ka iyo suu u bilowday suu u qormana waan soo fahanay iminka waan bilaabanaa marka waxaan leenahay for example waxaan sameynaynaa variable ya text okay variable waxaa la yiraahdaa text wuxuuna la mid yahay baan leenahay waan u assign garaynaa for example waxaan leenahay say hello world okay waxaan leenahay hello world variable-ka marka waan sameynay magaciisa waxaan text wuxuuna hayaa hello world hoos baan u deganaa waxaan sameynaa variable kale oo la yiraahdo say for example waxaa la yiraahdaa num1 oo taagan number 1 waxaan leenahay variable-kan wuxuu la mid yahay 1 2 3 okay ka bacdina hoos baan u deganaa waxaan sameynaa variable kale oo la yiraahdo num2 variable-kan waxaan u assign garaynaynaa say waxaan leenahay wuxuu la mid yahay 43 okay marka variable-ka aad qorto equal baad oranaysaa waxaad u assign garaynaysaa marka waxa aad rabto inaad ku kaydiso oo variable-kaas hayo hadda saddex variable baan sameynay variable-ku waxa la yiraahdaa text wuxuu hayaa ama aan ku kayd u assign garanay hello world maxaan ku rahdaayay labadan variable 1 num1 iyo num2 na waxay hayaan laba value oo number ah marka wuxuu ku kala duwan yahay value-ga maxaan ku rahdaayay variable-ka marka text aad ku kaydinayso waxaad isticmaalaysaa quotation mark text-ka dhexdiisa laakiin xisaab markaad qorayso uma baahna inaad isticmaasho maxaan ku rahdaayay quotation mark laakiin mid kasta markuu dhamaado semicolon waa isticmaalaysaa intaa markaan niraahno ayaa waxaan leenahay say echo command-ka hadda soo aragnay waxaan leenahay waxaad soo saartaa oo output ka dhigtaa waxaan leenahay say variable-ka koowaad oo ahaa text okay variable-kaas rabnaa inaan output ka soo saarno
wax ka bad aan leenahay waan save garanaynaa daaqadan haddaan ku noqono refresh niraahno saad u jeedo wax soo saaray hello world haddaan maxaan ku radaa code ku noqono waxaan halkan ku bedelaynaa value-gii ayuu soo saaraya haddaan iminka refresh tiraahdo wuxuu soo saaray 1 2 3 1 2 3 waxaynu ku kaydinay variable-ka num1 okay iminka waad bedelaysaa waxaan ka dhignaan variable num2 oo ahaa 43 iminka haddaan refresh na page-ka tagno wuxuu inoo soo saarayaa 43 okay marka iminka waxaan fahanay sida maxaan ku rahdaa horta definition-ka soo fahanay waxaan kaloo aan baranay sida loo create gareeyo variable loo maxaan ku rahdaa loo declare gareeyo isla markaana value loogu maxaan ku loogu assign gareeyo iminka waxaan leenahay num2 markaan niraahno ayaa waxaan leenahay variable num2 iyo labadaba wax soo saartay iyo variable num1 so labada numberba uu soo saaraya iminka shaashadu ka soo saaray haddaan iminka save kan refresh niraahno wuxuuna siinayaa value-gii horta 43 wuxuu ahaa value-gii num2 1 2 3 na wuxuu ahaa value-gaan ku kaydinay maxaan ku rahdaa variable num1 so kaas maanta wuxuu ahaa introduction ku saabsan maxaan ku rahdaa variable-ka hadda wixii ka dambeeyay isticmaalna isagoo faahfaahsan arithmetic inaga u isticmaalna koodhadh ku isticmaalna